السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو واناكسن خيارتنا داوان إساي إذي الكيمبا ميلكستو أدجوكتان كسو دوادا مركالي يوميتكم إذا برنامشدا آن إذي وكوكو تلقلني ماانتا أو أه مالن نما جمعا مركالي وحان إذي الله يحي جمعا واناكسن أخياري تاريق دوا سغالك بشا فبرايو سند كالابا كون إيا أفر إيا لاباتان هدبا برنامش كينا ماانتو جمعا waxaynu aad uga hadli doonaa waxyaabo badan oo la sheegayo in inta badan ay warbaahinta ka warwareegaan gaar ahaan kuwa reer galbeedka maxaa ka jira sheekada ah Imran Khan ra'iisul wasaare hore ee Pakistan in Mareykanka uu la diriray isaga iyo xukuumadiisa meesha ka saaray ilaa haddana in xabsi la geliyo ay Mareykanku ka shaqeeyeen si looga hor istaago doorashada shalayto ka dhacday in markaa isaga iyo xisbigiisu ay ka qayb galaan macallinka weyn wuxuu uga baqayaa ninkan maxaa dhex maray hadaba sheeko cajiib ah oo arintaa ku saabsan iyo Pakistan sida uu ula dirirayo macallinka weyn inay tahay uun dowlad weyn oo nuclear haysata oo islaamati ugu horreysay hadaba waxa meesha ka socda ayaa rabaa xogtooda inaynu si weyn u falanqayno. Safari Remit waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada. Xawaaladan waa online. kulan wanaagsan ikhiyaaray meel kasto aad joogtaan jimco wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo jimco ah oo aan runtii idinkugu soo gudbin doono xogo muhiim ah oo la daboolay oo iminka soo fuqmay oo soo baxaya oo banaanka soo aadaya haddaba ma isweydiisay weli sababta loo ceyrsanayo ra'iisul wasaarihii hore ee Pakistan Imran Khan Imran Khan inta aan xabsiga loo dhaadhicin ayuu wuxuu sheegay in Mareykanka ay waddanka ku soo duuleen dawladdiisana iyagu rideen isaguna ay rabaan inay xabsiga geeyaan malaayiin dadka reer Pakistan ah gobollada iyo caasimada ayaa taageero u haya wali Imran Khan laakiin fursad lama siinin ay ku doortaan dadka reer Pakistan qofka ay doonayaan inuu hoggaamiyo hadaba marka waxaan rabaa inaan bal wax badan idinkaga sheego xaaladda Pakistan oo inta badan miidiyuhu ay daboolaan shalay doorashada dhacday ninkii Imran Khan ahaa inta xukuumadiisii la tuuray ayaa isaga eedeymo kala duwan inta lagu soo oogay ayaa maxkamad mar waxay ku xukuntay 10 sano eedeyn kale maxkamad waxay ku xukuntay 14 sano eedeen kale maxkamad waxa ku xukuntay 7 sano inta isku dar waa meeqo 14 iyo 7 ayaa la isu raaciyay intaas oo dhan maxaa loo sameeynaa doorashadii shalay dhacaysay ee baarlamaanka waddankaas in marka xisbigiisu aanu ka soo qayb galin macallinka weynaa ogoleyn ninkan waa khatar u leh marka doorashada shalay dhacday iyo sida ay wax u dhaceen waa u soo noqon doonaa laakiin waxaan dib idinkugu celinayaa in yar aan rabaa inaan idiin sharaxo dadka muslimiinta ah dunidu inay la socdaan hagardaamooyinka iyo waxa meesha ka dhacayay inaan idin tuso lixda qodob ee waaweyn ee Mareykanka uu ku haysto Imran Khan muxuu sameeyey Imran Khan ma Mareykanku ku duulay ma macallinka weynuu dembi ka galay ma Mareykanku dhibaateeyey muxuu sameeyey lixda qodob ee ay ku haystaan macallinka weyn iyo xirtiisa ninka ra'iisul wasaaraha ka ahaa waddanka oo ay daba dhigteen inay meesha ka saaraan oo ay daba dhigteen ilaa maanta xabsi geliyaan haddaba lixdii qodob ayaan rabaa marka hore inaan idiin soo gudbiyo ninka lagu haysto waa tahay joornaalka weyn ee la yiraahdo Ra'yul Yawm ee ka soo baxa magaalada London ayaa maqaal dheer waxa ku qoray qoraaga weyn ee la yiraahdo Cabdulbaari Cudwaan
wuxuu kaga hadlayaa dhibaatada lagu hayo Cimraan Khan. Haddaba qoraaga maqaalkan majalada Ra'yul Yawm wuxuu yiri Cimraan Khan waxyaabo badan ayaa lagu haystaa. Marka waxaan ku soo koobaynaa lix qodob ayuu sheegay in markaa lagu haysto. Haddaba lixda qodob waxaa ka mid ah: qodobka koowaad, Cimraan Khan wuxuu diiday inuu joojiyo taageerada uu siinayay xarakada Taalibaan ee waddanka Afghanistan. Haddaba waxaana la sheegayaa in Maraykanku ay u arkayeen in ay qayb ka ahayd hasiimada ama burburkii Maraykanka ka soo gaaray iyo ka bixitaankiisii Afghanistan, inuu markaa ninkani uu wax kala shaqeeyey. Marka Taalibaan ayuu taageerayaa la leeyahay isaga. Marka qodobkaas marka waa qodobka koowaad. Qodobaan rabaa inaan idinkugu sharaxo, kan labaad waa u tegi doonaa. Marka waxaa leeyahay waxaa lagu haystaa Taalibaan uu taageeray ninkan ka joogay dheen Maraykanka wuu diiday. Wuxuu yidhi maxaa dhacay darisaan lahay Taalibaan waddanka Pakistan iyo waddanka maaragtay Afghanistan waa daris. Qabaa'illo waxaa jira labada waddanba degan. Qabaa'ilka Taalibaan madaxdeeda ay kasoo jeedaan oo kale baashtuuga la leeyahay Pakistanna way degan yihiin, Afghanistanna way degan yihiin. Xataa qolo waxaa jirta Taalibaan Pakistan la yiraahdo oo halkaa jirta iyo halkaa jirta. Marka wuxuu yidhi annagu dee dadkan dad muslimiina waaye, waa dad aan darisnahay, waa dad aan isleenahay. Maxaan annaga Ameerikaan maanahay, ma annaga ku duulnay xiriir in la samaysanina maxay, waxaan idinka yeelayna malooyo. Annaga xoraan nahay, Pakistanana la yiraahdaa waddankaan rabno aan xiriir la samaysanaynaa, waddankaan rabno aan la macaamilaynaa. Adiguba shalay waxaad isticmaalayseen qolyihii mujaahidiinta ee la dagaalamaya Ruushka markuu Afghanistan galay, waxaad u marsiinayseen Pakistan, waxaa rabtaanaa samaynayseen. Dee annagu xoraan nahay, annaga Taalibaan darisaan nahay, xuduud dheeraa naga dhexaysa, dee la macaamilkeeda ma jarayo. Arrintaas marka wuxuu leeyahay qoraaga number one waaye macalinka weyn waxyaabaha uu ninkan kula diriray waa tahay. Qodobka labaad ee Cimraan Khan lagula dagaalay wuxuu qoraagu leeyahay inuu u janjeersaday dhinaca Shiineeska. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu Shiinaha la samaystay heshiisyo iskaashi dhaqaale ah oo qiimaheedu uu gaarayay 62 bilyan oo dollar, taasoo markaa sare u qaadaysa dhaqaalaha Pakistan. Sidoo kale Maraykanka arrintaasi aada buu uga carooday. Fiiri, wuxuu yidhi annaga waxaan idhahaa Pakistan Chinese darisaa la nahay, isagana cilaaqaan la samaysanaynaa, la diriri mayno, heshiis dhaqaale. Waa dad intaasoo bilyanis ah, heshiisyo dhaqaale waxbaan horkala hormarsanaynaa. Macalinka weyn wuxuu yidhi war labaadaa qaldantay, sidee Shiines aad xiriir ula samaysan kartaa? War aniga Pakistana la yidhaahdaa xoraan ahay, dadkaan la darisaan nahay, haddaanan ciraaqo fiican iyo xiriir fiican kula noolaanin dadka aan deriska nahay, sidee rabtaa? May aniga waxaan ku yeeli war waxa makaa yeelaayuu dhah. Qodobkaas labaad isagana odaga waxaa la leeyahay waa lagu galay. Qodobka saddexaad Maraykanka iyo Cimraan Khan ay isku jiireen, qoraaga wuxuu leeyahay wuxuu taageeray Cimraan Khan Ruushka markii uu dagaalka ku qaaday Ukraine, kadibna wuxuu u dhoofay Cimraan Khan isagoo ra-iisul wasaare ah Moscow ayuu u dhoofay, wuxuuna kulan la qaatay Vladimir Putin, waxayna ka wada hadleen arrimo istaraatiiji u ah danta Pakistan. Haye mar saddexaadaa qaldantaa leen, Ruushka maxaa ka doontay? War wuxuu yidhi Ruushka waxaan u doontay qamadi inaan ka soo rarto. Dagaaluu galay, waa la iskoodoomiyey. Dee annaguna waddankeenna dadkeennu qamadida aaday u isticmaalaan, Ruushkan ku tiirsanna. Marka annaga reer galbeed iyo Ruush dagaalkooda waxba nagama geline,
waxa aan meesha u tagnay waa ciraaqa annaga iyo ruush naga dhaxaysa oo maaratay qabadideenna iyo waxeenna aan ka soo qaadanayn waa qaldantaa la yiraahdeero tanna annagoo nala tashanin ayaad Putin u tagtay marka taasuna qodob kale ayaa lagu qabsaday waayahay qodobka afaraad ee marka ninka lagu haysto muxuu yahay inuu la samaystay xiriir istaraatiijiyadeed oo awood leh dowladda Iran oo deris la ah isaga Iran deris la tahay Pakistan ogaada Mareykanna way isna cabiyeen markaasu waxa la yiri sidee Iran ula samaysatay xiriir wuxuu yiri Iran annaga xuduud aan leenahay China waa taa xuduud lahay Afghanistan xuduud wadamada xuduuda aan la leenahay haddii annaga nagu dirto sidee u noolaanayna war annaga waxa sanno sheegay in annaga dadka dariska nala ah wanaaga kula noolaanayna marka waxa la yiri waxa jabisay cuna qabateynta Iran aan saarnay cuna qabateyn ma jabin u dhaaniga nimanka darisaanahay ganacsi aan naga dhaxay dad badan oo shiica oo Pakistan oo dhanka Pakistan degana jira iyo dad shiica oo xagga jira dadkaas isu dhex socda maxaa waxaan jibinna maxay qodobkaas isaguna wuxuu yiri wuxuu ka mid yahay qodobka afaraad ee macallinka weyn ka caraysiiyay waayay qodobka sharaad marka u gudbayna qodobka sharaad ee lagu haysto ninka la leeyahay Imran Khan waxa la leeyahay waa qodob sida uu u garab taagan yahay qadiyadda Falastiin waxa leeyahay siduu uga soo horjeeday dowladda gumaystaha Israa'iil oo mar walba uu la safnaa Falastiiniyiinta uguna baaqayay Israa'iil inay joojiso dhibaatada ay ku hayso go'doominta markaas saarneed Gaza Mareykanka arrintan waa ka xanaaq sidee Falastiin u taageeraysa Falastiin soo dad muslimiina ma qadiyadda Falastiin waa qadiya islaamiyuna waa qadiyad islaamka oo dhan ka dhaxaysa marka waxaa naga dhaxay diin waxaa naga dhaxay walaaltinimo waxaana u jeednaa dulmiga lagu hayo waa ka soo horjeednaa waxa leeyahay maanta hadduu joogi lahaa Imran Khan oo maaratay isagoo raysal wasaare ah ay maartay Israa'iil sidaa u geli lahayd ayuu leeyahay quraanka u geli lahayd Falastiin waxaa la aaminsan yahay inuu talaabo qaadi lahaa laakiin macallinka weyn markiiba waa daraaseen waa ka hortageen marka qadiyadda Falastiinna waxay ka mid ahayd waxyaabaha lagu la diriray Falastiin inuu ninkan isbarbartaag weyn u muujiyay ayaasna lagu la diriray waayahay qodobka ugu dambeeya ee lixaad ee Imran Khan lagu haysto marka muxuu yahay Imran Khan waxaa lagu haystaa midda lixaad ayaa la leeyahay waxa uu ka hor yimid dalabyada Mareykanka oo tiro badan oo ku saabsan in saldhigyo military Mareykanka laga siiyo dhulka Pakistan wuxuuna sheegay inay taas suuragal ahayn sababtoo ah Shiineysa daris la ah Mareykanka wuxuu rabaa Shiineys inuu saldhigyo kaga samaysto gudaha Pakistan marka qodobka lixaadna marka waa saas wuxuu leeyahay qodobka lixaad saldhigyo iga sii wadankaaga Chinese-ka aan ka weeraro ee marka China iyo isaga hadday iska weeraraan wadankiisa meesha dadka degan Mareykan miya soo dad Pakistan ma wadanka China uu soo weerarayo oo nuclear-ka ku soo garaacayo la baabi'inayo dadkiisa yaa waay wuxuu yiri niyow haddaa ishaysataan adiga iyo Shiines banaankaas isla aada laakiin aniga saldhigyo aan ku siiyo Chinees ma ka weeraraysid ma ka qashqashaadaysid macallinka weyn marka furt kurturt wuxuu marka ballan ku qaaday inuu xilka ka tuuri doono isaga iyo xukuumaddiisa xabsina loo diri doono doorashada dhacaysay shalayna uu weyn doono macnaha doorashadaas maadaama ninkan shacabka markuu intaas sameeyey taageero xoog leh ka helay shacabka Pakistan nin halyeeya noo soo baxay dhahay nin wadani ah oo wadanka noo ilaalinaya oo danteena wax walba ka hormarinaya ayaa noo yimid nin diinta islaamka iyo islaamnimada iyo waxa kana difaacaya noo yimid dadkii dhan taageeray macallinka weyn markuu wuxuu yiri
باكستان وصانا أيضا في عن هيستا نوكليار هيستا نيكل هدو سي جوغو تاريخ بدانا الدنيا دا كلا عايس مركا نيكل اسكوريج يالله استعمالي أحسابتي كلا إيو وحي كلا معارض كلا ها إيو وح وحلو استعماله الدون كلا موين أي بارلمان كي أنتلا كلا لالو شيء أي وحي رانا حلكي واكتورنا نيك حتى وضفي على الله ممارين مركا ساوحا اسقب صدي وطن كيوردن مظاهرات وبنتود وكاس وحكروا الله استعمال سراكيش أيضا كهجاميس باكستان أي الله صومري العموم نكي والله حري وتأويدين أيضا يموا وين الوسوء خيانة قرن وح أنت لو حاشونا معلك وين كشغينا اللي سد قران الله ذك قران محام مركل اللي يعني مركل وحال السمي نكي سدح أيضا يموا وين أنت الوسوء أودي أمد تمن سنة الوح حكومة مدة محكمة أفرى تمن من تض مصر أنت صورنا محل وصمينا سيدي مرسي مصر أو كلا إن حبسك لوجه المعمال روا ماشي اللي قلت له مركل دورشة مركل وحيد على الشلي شكل مركل وعدي شو وضع مكته إن الله سعتان أربعة دورشة مركل شلي عليه دورشة دي مركل وح محكمة دو صو صارتي حزب جيس حركة إنصاف لها ويكمل من نوعين وحي هذه دورشة دي مكان قيب قابن كرتين نيك حسبك ما لحظه يا حسبك والدور الشد ما قال لي كرتان سي اي سن دبدم بسياسه دا او سو نو سوتو معلم كوين كوري مادين واي ما حد عي مرك وحا مرك شرعي ودنك اوغول يحي حل ديبانو مستقلين اما يغو حسب كسون اس شرحي كرا موادنكا و اس سو شرحي كرا شروطها هادو سو بوخي رجيسي مرك مستقلين اسكو شرحي مستقلين محل هذا ضد مدح بنان او معناه حزبي ان كسعل لكن لاوغي هي اصحابتي شي انه يهين رجي شي انه يهين على السوشر انا حزبي ما كسعلين كلينا سعن ما شرعي ما نوديدا ما يواغلينا marka wadan kara afar maamul goboleed uu leeyahay sidiisaba dowlad goboleed ay ka jira baarlamaano maamul goboleed iyo afar iyo baarlamaanka federaalka wuxuu dhan doorashadooda la qabtay doorashadii soo lama aadin marka shalay شعب كيو دن ياي ربان عمران خان حزبي ملديد ها نول بوحولي هاي حافظ دايدا يا كشرحان او ددكي عمران خان هبل هبل عود كسيرا نكا وحولي هاي صاحب بدي عمران خان يا كمد هبل كمد هبل على سينا عود نمكي مركم حي سمايين مشرحين تاها سورودو ده دان ادي تسو مشرحين تا سور كيسا نكا مشرح مركو كل تشيو قال صور كعمران خارا ودكن نكاسا قال لك فدي هو هذا نكاسا هدف كيسا كوشا غينينا السجا حبسي هكوشرو وحر بها السماي لكن النجا دور الشدة قبصرين دور الشدة مركا حتى وركي قدام بي الجزيرة اي قريش مركا وحيلا هاي دور الشاي لياب لها سعوتا او ودن كاس كان عيسى باكستان عليك وين ويا بني هاي نبرنده هاي استال ليه هاي مركا الجزيرة وحلا هاي وركا وحي شيء يا دور الشدة باكستان كي مانية إن أي كهر ريان ترين تعودك الله ترين أيو تاجر ياش عمران خان مركا دور الشدة باكستان كنا عيسى من حبس كتيرة أو دور الشدة كهر ريا ويا بيه شعبك ويكرنا بيين وحي هذا نك حبس جي لكن هملذي سيء أركتذي سيء فكر كيسة ووشغينسا مركا هذا وحليه هاي وحوجه الرئي دور الشدة نمكن مستقلين نواي حزبية يوحن كما السودان ويا بين نمكن كلو ترتك كوتشري رئيس الوزارية هو نواز شريف أيا يسونا ترتن هذا كوتشري نمكن عمران خان مركا وحل سويدين يا دور الشدة مهلي دوران dad badan waxay aaminsiin marka may waxba lugooyaa lagu sameyn doora iska dab wareeg hadda shalay saacado badan ayay dib u dhacday in hata waxay la tiriyo oo maartay markii la arkay dadku inay ninka rabaan Cumraan Khan maxaa dhacay lagu digo doorashada waxa yiraahdeen farsama dhacday iyo cilad dhinaca internetka saas oo ay tahay wixii la isdaba mariyo hal isdaba mariyo ilaa hadda natiijada meediyaha Pakistan waxay leeyeen صاحب بدي عمران خانه كهرية عمران خانه كهرية يعني
يجا كور ريسوبتوه تتكي عربا ملايين دلا أيان نكن تاجرسن وح كلنا كمر ربان وحليين وح عند بدل فهاي وأن عميل هاي نوضن كان صومر إني كان أوهرب أنت كل كل واب والوادي كتا مركب معلك وين وحي وكوادي جنا يواي إني كان مركي عسكة على أدق طورة تالي هل كاس مركي يدنا شكل سبحان ما أنت أنت على استقبال هنا ندي للسعودية حالا دربتا أي كتير تباكستان مركا نتيجة إلاك ما تنبايستنا وحي سوكرنا برنامج ده إذا دنبانا دي كل سعودين دونا مركا الدون كسيدا سو سعودا وراني هاو شارع قبس ما قبس كرتي وراني سو حرمي حرمتي حرم ما عاكتها وحرا أدوك مثل أنا اللي أنا هذا أنا يقول سو دب فيلين وكل ما أت بس أسأل ورا دعنا وحرب تارس كسم إنسان مركا هولها صار مركا سعودا برنامج كني ما أنت وجوه ريجي قطب هذا مهم كأيان كسوقاتي أو هنتي على سلة هاي وح بدن دتكوي كفاية دي سنكرا هذا فكر يا ركتي وحكا قبتو أرنت عمران خان سيدة كولتا هاي بل صغر أركتي دا دي فكر كاقا غيبتو كوما تسكر نوغ صغر وحي ما أرتي كاقا بحاي برامش دن هاي لوبين إنا لايك غريسو برامش كا فضلان برامش كا لايك غريو شير غريا عدان نغالا سعوتان فيسبوك يوتيوب لوضبا هذا عندك عصب تاي سبسكرايب سار يوتيوب كذا عندك عصب تاي فيسبوك أنا فولو قري أنت عن مركل برامج كلا مذا كل ما إنه أخياري وحن ذي الله حي تجمع وناكسن برامج كنا وحوا كي وقري ساعدا صوص عضاي برامج ذي أنا كلا أيان وجود بدورنا أنت عن مركل كل ما إنه سلايو نبتقليو